مدحوين مصطفى عجر ايا قادت اللعبادي اوغا ادكيد اوكو ادن حالادا دولا ديگان کا سومالدا عيدان كليو بوليس لابا اي اوكا لجبين وراركو اوغو دنباي شعب کا قدوتن اي ليو بوليس او ازگعان ساري حاسوق علوس ايا کا سعود ديگان نادا كدرسن اما حارادا اي رول کالاو سومالدا وراركو اوغو دنباي ان صحبي البرامش كنوكو ايگ دونا يوكرين ورار او ناكسرين ايا كسو يريا حالادا بوتين والاقاد ديرين ايا اي قرشاها يوكرين اي دفاعة والرد يوجودن بي هذا به حالدا أيانو صاحبي على أيجي دونا فقدات جارة أيانو قصة من دونا برام شلات كنا هلكوا مقالك تي في وحياركتي وهي صغيرة توصي كومنت جا يدي نقولي بكرتان أنت أنا جودك إنه وراك سومالي ده إنه كبي لاونو مدحينا هروج كفلا دمير بوتين أي شيء جاي إن ورا الرد يسكهري مات كهاي كييف وكوغل درستي إن كستو أي تاجر ملتري مدة قال أي كهلن تذكر الجربات ك يدلل كهوجان كهيا قرأت كواوين أي سيان هو بعلس كيفنا وحائسات كهوب كرر قربات كييتان جيدا مدافع ده يبابور تقاشا من يقنتالا دوبا اي عوريا ميين هو سعود كعيدا مدا وحان اوليا هاو حان قادة دونا تلابا كرنا رر قربات كي ناتو هاديا انو لغا فيرسان قرشاها هادا اي هوب كاللغو سينا يا امال لغو هبين ايو يوكرين وزارة الدفاع روش كدان كيادو وحي شاكتين هوب كالسحدة اهي اليكسدين حارو ماه يوكرين مالين تي افراد اسكو حكتا اي وزارة دان ويرادكو دان لغو قادة مغالوين يكد كدها سيدا اي كوران تيوكالات دورار كاي روش كيتاس سفيرك بقرتويد انجريز كوفا دي يوكرين ايا وحي وشاقي ان ديقنينها دولان كهوادا اي دور جير مالين تي ايهين كو ولاعة ogaysi sida duulanka hawada dhowr jeer maalintii waxa ay soconayaan 15 daqiiqo oo kaliya waxaana kuwa dareen lahayn ku sida kuwa kale ay ka sii fogaanayaan laakiin waxa ay ku waarayaan muddo dheer way soo baxday waxana ay ku hayaan heerka walbahaarka ee sareeya ayuu leeyahay xaaladan Ukraine waa laga dareenayaa waxaana nacyadu ay noqdeen kuwa isku hub aruursanaya awoodi Ukraine waa la soo celinayaa reer garbeedka ayaa ula diyaarsan hubiyo saarad military halka ruushku laftirkiisu isagu awood u sheeganaya cid walba oo taageero siisa hanjabaadihiisa ayaana ah kuwa iska soo daba dhacaya daqad walba maadaama xaaladu ay adag tahay hadda waxa la soo wariyay in Ukraine xaaladeedu ay tahay mid halis ah gudoomiyaha gobolka Odessa ee Ukraine waxa uu sheegay in ruushku uu adeegsaday gantaalka Kleber Kraska loo yaqaan weerarkii ugu dambeeyay oo ay ku dhaawacmeen dad rayid oo xoog galabsan ciidamada cabasho shaqaysteyaasha ee kooxda Wagner hadda kama dagaalamayaan Ukraine sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee aqalka cad ee Mareykanka Jack Sullivan waxana uu sheegay in hadda dagaalku ay ku soo hareen ciidamada Ruushka kaliya ee ka marqaata Vladimir Putin gudoomiyaha gobolka Donetsk ee Ukraine ayaa sheegay dhankiisa in laba walaal ah lagu dilay duqeynta Ruushka 12 jir ah iyo walaashii oo 16 jir ah ayaa ku sugnaa daarada gurigooda oo ku yaala tuulada leeyahay Trashba markii uu madfac Ruushku soo riday ku dhacay gurigooda waana ay dhinteen labadoodaba sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Mareykanka ayaa sheegay rasaasta rubucyada ah ee uu keenay Mareykanka ay si wax ku ool ah u adeegsanayeen ciidamada Ukraine waxaana ay ku weerarayaan fariisimaha ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin goobaha furmaha dagaalka iyo gudaha waddanka Ruushka siyaasada markii loo eego dhankeeda maxkamad ku taala Moscow ayaa dhaleeceyn u jeedisay Kremlinka waxay u dirtay Ignor Kerik ilaa September 17-keeda iyadoo lagu eedeeyay kicinta xagjirnimada shacabka weeraradii RBK-da ahaa ee ay warisay arintaas waxaa la sheegay in ay cirkeys ku siixirtay oo ay si laba kacis marka la dagaalada Shiinaha ayaa sheegay in mowqifkooda ku aadan dagaalka Ukraine uu wali yahay mid aanu isbedelin iyo cadaan wakaaladda wararka ee Ruushka ee taas ayaa sidaasi warisay waxaana ay sameyn doonaan dadaal ku aadan in nabad la dhaxdhigo labada dal waxaana ay sii wadi doonaan in ay ciyaaraan door wax ku ool ah si ay u horumariyaan geeddi-socodka siyaasadeed ee lagu xalliyo dhibaatooyinka taagan ay u dhaafeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Moeneng waxaana Ukraine Vladimir Zelensky ayaa shaqada ka ceyriyay safiirka Ukraine oo fadhiya UK amarkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay sababta xirka looga qaaday gudoomiyaha komishinaarka Yurub Ursula von der Leyen ayaa maantay horumarka cajiibka ee Ukraine iyo hirgelinta dib u heshiisyada ee dib u habaynta lagu la dagaalamayo musuqmaasuqa ilaalinta xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo xaqiijinta garsoorka madax bannaan Ursula von der Leyen waa habeenayda u qaabilsan komishinaarka midow Yurub waxay sheegtay in Ukraine hadda ay u baahan tahay kaliya in la hubeeyo oo ay isaga filantahay cid walba oo duulan ku soo qaada sida hadalku dhigtay Dhanka militariga wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda badda ay sameeyeen dowladus u ekeysiyay talaabada lagu xiriyo qayb ka mid ah badda madow dhaqdhaqaaqyadan ayaa u yimid kadib markii Moscow ay ku dhawaaqday meel badan oo ka mid ah badda madow oo qatar socdaalkeeda ku ah
كدي مركي اي كبح داي هيشيس كي يبادر كي يبادر مدو وزارة الدفاع يوكرين ايا شاكت اينا يتيح قلين دون تر لمان مراكيب تاو سعود عليا داكا ده هروشك يسيدو كالاقباها كالا يوكرين اي بادر مدو اينا يهين كوا قادي كراشيح نادا ملتري او واوين بوتين ايا كوي دي بولان اينا يدى معلولايد كالا يدى حي ميدو غسو في يديد اي لولكي هوري وحونا شاكي اين قرد راكستو او كرنا صحي بادا او لو سيدا بلاروسو كالا لو يقا او لو اقوان صندو نو قطر كرنا روشكا هنجباد بوتين وحي تميد كدي مركي اي صوب بحين ورشيغ ايين بولان اي عيدا مجي سيحاد كايلا ودا اكتو بلاروس او اي صحي بادا ويهين ننك هو قامي يمد حينها ودن كروشكا دير ملكي حمناه ناتو وحي ديارو يهين ان بولان اي كتا غيران سيدا اي دفاعي لهايين قرب كيدا باري وحا سيدا سير وزيرك الدفاع جرملك بوريس بوستراز بارلمانك روشكا يا دونيا ان لو كرديا داد اوغو بدن اي اسكرتا لقوري ميلتيريغا سدح سنة سو ادن لانا غارسيو داد سودون سنو مدحا غوديغا دفاعا اي دوما اي دولاد روشكا وحا اوشيغا سيداس داد اوغو ير اي شقاليسين توا ان لجوغا سداد يتوبان وكالاد دورارك انترفاكس اي سيداس وريسي يدو سوحيغا نيسا شرعيا قان نصري او كترسن عيدماد روشكا danka kalmada ciidanka Ukraine hadii aynu aagno Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu dhawaan ku dhawaaqo xirmo cusub oo gargaar military ah oo loogu talagalay Ukraine si uu u kiciyo ilaa 400 milyan oo dollar oo u badan kuwa madaafic lagu yeebiyay gantaalada difaaca cirka iyo sidoo kale gaadiidka dhulka Bulgaria waxay u diri doontaa ilaa 400 markab oo nooca kaashaaman ah Ukraine oo ku sugan dalka Balkanka shicnadaha ee ugu horeeyay ee qalabka culus ee Kiev heshiiska rurka badamado markuu saxiixo ka bixitaanka ruushka ee heshiiska badarka badamado ayaa la filayaa inuu sare u qaado qiimaha cuntada ee Aasiya laakiin saameynta hadda waa la joojin doonaa falanqeyaasha ayaa yiri sidaas sida ku cad heshiiska badamado Aasiya waxa yeeshay 64% shicnadaha badarka iyo cuntooyinka kale halka galbeedka Yurub iyo Afrika ay qaateen 40% iyo 12% sida ay u kala horeeyaan madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wada hadallada uu la yeelanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay horseedi karaan in dib loo soo celiyo heshiiskii badarka badamado wuxuuna ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay tixgeliyaan isla markaana ay qiimeeyaan dadaalada iyo dalabka Ruushka sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga Moscow waxay sheegtay inay sameyn doonto wax walba oo ay awoodo si ay Afrika ugu ilaaliso cawaaqibka ka dhalanaya ka bixitaanka heshiiska dhoofinta badarka badamado ayuu yiri wasiirka xogaynta arrimaha dibadda Ruushka Sergey Farashen Farashen waxa uu ku eedeeyay Ukraine in ay adeegsatay marinka dhoofinta haruurka si ay u qaado weerarar gixiso oo ka dhana danaha Ruushka oo ay ku jirto buundada Kremlin inay weerarto kor u kaca ku yimi qiimaha haruurka maalmihii tan iyo markii Ruushku ka baxay heshiiska haruurka waxay si macquul ah u halis gelinaysaa gaajada waxayna uga sii daraysaa malaayiin qof madaxa gargaarka qaramada midoobay Martin Griffiths ayaa sidaas yiri madaxa arrimaha siyaasadda ee qaramada midoobay Razuma De Carlo ayaa sheegtay golaha amniga ee qaramada midoobay in weerarada Ruushka ee degadaha iyo sidoo kale badamado ay halis yihiin in ay saameyn ballaaran ku yeesheen amniga cuntada dunida gaar ahaan wadamada soo koraya ayaa markaa la sheegtay la tariyaha sare ee diblomaasiyadda ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in shiinuhu uu Ruushka u gudbinayo alaab loo isticmaali karo qalab military Iran waxay xaq u leedahay balaayay ficil isdhaafsi ah iyo saami qaybsi kadib markii midowga Yurub uu ku soo rogo cunaqabateen cusub oo ku saabsan taageerada Tehran ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidaas tiri isku xirka dagaalka Ukraine iyo iskaashiga laba geesoodka ee Iran iyo Ruushka waa mid siyaasadeysan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Nazer Kanani ayaa sidaas warbaahinta u sheegay gudaha saaxiibada halkaas aanu ku soo gabagabeynay barnaamijka tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono nabadgelyo